halkan reerka Rashid Jaambiir kamid yahay tartanka Cabdi Naasir uu tartamayay war ku kala aragtay duwareey toorist anigu waxaan lahaa ilaahow Cabdi Naasir wax sii reer qolbuula la siiye Rashid Jaambiirna wuxuu lahaa ilaahow Cabdi Rasaa Khaliif sii هو انت وحسيه لمن سلطان كجود ايه بلها سومالي لان سلطان داود سلطان محمد سلطان عبد القادر ايان لمن بهذا دقنك ايه هل كان فردك وسلام يا مرتي شرف تكالورنا الشيخ عثمان علي حسين بان وسلام يا لبدا سبوي نجد يبان بلاينا يا مدانتا iyo sharafta ay nagu dhexleeyeen darteed baan salaanta inta ugu soo koobaya inta amarka laga yimaado maanta waa madal dhaqan waa madal khayr qabta quruxda iyo jawiga ayaad ka garataa inay khayr qabto xilliga iyo cibaadada aynu soo gudanay halkan isku nimi ajiibada dhacday baad ka garataa inta amarka laga yimaado sulda aaqil shaqale وين ودو عيننا وحين ودو عيننا إلى هاي إنه حلكا هي مسؤولية دا لا دور تي إلى هاي إنه كو إكرامه إلى هاي إنه كل بيرايو إلى هاي إنه أفضل دايو إن إلى هاي كي أمدى إسكو إرجعية أضيء النقطة عاقل النقطة إنه إلى هاي كديكو كي سومالي لا نوردن بيلك بلارن سومالي لا نوردن إسكو إلى هاي كييرو وانين دليرا runtii reer weyn ka soo jeeda ducadiisa iyo habaarkiisu waa dhacaya reer sheekh doonbu ka soo jeedaayo ducadiisuna waa dhacaysa habaarkiisuna waa dhacayaa hubkiisu waa intaas wax leeyahay inteena halka fadhida iyo inta baqabaya lagu soo degdegi taasi waa inta inta marka laga yimaado ee runtii madasha ducada marka laga yimaado rag badan baa halka hadlay si qurux badan oo hufanna waa loo hadlay soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheegana waa lays sheela haddii lagu sheelana waa lays sheega halkan carabka xukuumadda iyo qolbuulala lagu soo celceliyey iyo waxba kaba qaban dowladdana marka xildhibaanada laga tago anaa halka fadhiyo reer qolbuulalo qolbuulalana ku matala haddaan maanta faani kari waayo oo aan fagaaraha wixii aanu qabanay ee aanu qolbuulalo qabanay ka sheegi kari waayo maalin kale faari maayo intaa waxaan u sheegayaa qolbuulale saddex sano ka hor waxa ballanqaadiyaanu halkan uga sameynay annagii xildhibaanku waxaa ka mid ahaa saldhigga waxaa ka mid ahaa biyaha waxaa ka mid ahaa caafimaadka waxaa ka mid ahaa allahuma salli calaa maxamed iskuulka iskuulka boardingka waxaa ka mid ahaa layrka solar street lightska intiiba dowladdu ma fulisay oo ma ballan qaaday oo reer qolbuulalo markhaatiba ka tihiin intiiba ma socotaa ballanqaadkii xildhibaankii anagu ma ka soo baxnay haddaba ishii bugtay ku bikaacsa baa laytaa taa intaasaa le intaa marka laga tago waxaa kaloo aan ku darayaa taa intaasaa iga filo qodob labaad baan ku darayaayo waxaa kaloo an yara saxayaa halkan Rashid Jaambiir ayaa halkan ka kaftamay arrimo badan baa uu ballanqaad fiican buu xildhibaan kale uu sameeyey buu caraba ku dhuftay hadalkiisii waxaa ku yar jirtay maxamed yuusuf oo ka nixi taa marka laga tago waa jeclaa aqal kale inuu fadhiye xildhibaan Cabdi Naasir dowa kii tartamayey halkan qolbuulale iyo meelo kale ka tartamay laba tartan buu galay tartan wuxuu ahaa tii uu dadka shacabka codka uu ka doonayey ilaahay kuma xilin dadkii uu matalayey cod aqlabiyeed loo gobolka Maroodjiix bay ku siiyey si gobolnimadana waa u doortay tartan labaad buu galo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu tartamay dad badan oo halkan reerka Rashid Jaambiir kamid yahay tartanka Cabdi Naasir uu tartamayay war ku kala aragtay duwareey toorist anigu waxaan lahaa
إله عبد الناصر وحسي رير قول بول الله سيه رشيد شامبير نوح لها إله عبد الرساق خليف سي هو انت وحسيه هذا ما أنا عبد الناصر مكاسة ما أنا كنا حيي وأنا جيس مستر رشيد بكنا حيي رير قول بولو تاسري تاسري يا ذلك قبل حيا انت امرك اللي جاي ما يدو قلب كود دمبيا صاحب كي ام بحي لبان سعيد عري هل كان بلقات بو كسمي مد ما انش علي لنو فقارها كينو مد بو هل كان مد لو قلب بلقات بو سبيو لبا دبا ورتو انكو هم بلينيا لبا دبا لكن انو وحن بلقات ايا وحن لا ياهي سعيد فايل كدولكا سلطان عاقل كو جين ميسا انا دي كينيسا انا وانا وان بسيا مركز فايل كاكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.